السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودا ولا أصحابته ما توح عن شرحينا في الأكشن هو لغو معه ديث ريس نلا داو ماشاني هو حبسي كم إذا حبسي دو كيالو مريكنكا وحا لغو مقعوا تيرمينال آيسلان وحا كسو ترتن قارئة وحا لمريا وريجي ودن بي وفكان مسكي وتوحا لغو مقعوا فرنستين وحو كم إذا ترتمياشا إساقا يا أقود وينو كوكولستو فرنستين وحا أدريميا وكي قاريك سارن إنو أشخينيني بدكي كلا ترتمى يا وحو بلاويا inu habadu ku soo rido waxa gaari kala saaran faristeen gabar ay saaxiibayeen waxa lagu magacaawa case wuxuu ku amraya inay gaari ka boodo case si degdeg ah ay gaari ugu boodeysa isla markii waxa la qarxinaya gaariga faristeen kadib meesha ayuu ku dhimanaya dhanka kale waxaan arkayna nin lagu magacaawo jensen jensen waxa uu ka shaqeeyaa shirkad qaabilsan dhismaha waxa uu bixiyay ku socdaan sida caadiga ah laakiin waxa kadib jawiga ayaa isbedelayo goobta waxa imaanayo boolis شركة اسمها أيه وحي أشخيصة سي شرعي دراء بولسكي إي دادكي شركة أشخيناي لحظة ذو حاك بلاونايو دقال بولسكي ميش أيه لو أتكانايا جنسن وحو إما ذي قريجيسا وحو كنولي هاي نولو ناكسن وحو لي هاي فميل سدوك لو حاو جوكتو قبر ير وقت ير كدب جنسن وحو أركيا نين ماسكي وطو أو قريجيسا جوو وحي كدب وحو أركيا حاسكي سو الكتالو لماركي وحا كوركي سو استاقايو نينكي إن ده هاي وحو وشوايا جنسن وحو سوحايا جنسن مخو سوكعو وحو أركيا حاسكي سو ديمتاي يو بوريس أو كوركي ستاقان وحي أمالا يناكتي سو إنو أسيق ديلي قعانتا وحو كوا يستامين دي بوريسكي وحي خوانا ين جنسن ويسو وضايان وحا لكينا يا حبسيقا جنسن waxaa la keenay terminal island dadka xabsiga aan ku jiro way nacbayn yihiin jensen mar walba waxay ku sameeyaan qashqashaad jensen wuu ku xanaaqaya kadib wuu garaacaya booliska ayaa imaanayo jensen ayay qabanayaan jeelka waxaa haysta naagtan waxay ku amraysaa booliska jensen in loo keeno qolkeeda markii loo keeno jensen ayaa waxay ku dhahaysaa waxaad garaacday dadka ugu halista badan ee jooga xabsiga waqti walbana way ku dili karaan waxay ku dhahaysaa waan ogaa inaad tahay darawal halis ah xabsiga dhahays waxaa lagu qabtaa tartan waxaan rabaa inaad ka qayb gashid tartankaas qofkii ku guuleysta tartankaas waan sii daynaa waxay kale u sheegaysaa taariikhda Frankenstein wuxuu qaadan jiray mask wajigiisa cid aragta ma lahan sidaas darteed maskigaas xiro waxaan rabnaa inaad booskiis noo buuxisid dadku way jeclaayeen tartankiisa laakiin hadda wuu dhintay jensen waa uu ka diidayaa inuu ka qayb galo tartanka waxay ku dhahaysaa haddii tartankan aad ku guuleysatid waan ku fasaxayaa jensen waxa uu ku dhahayaa waan ogolahay naagta ayaa waxa jensen ku dhahaysaa faahfaahinta tartanka waxaa ku siin doono koochka koochka ayaa wuxuu u sheegayaa jensen inuu tartankan halis yahay midba midka kale inuu diili karo tartanka wuxuu soconayaa saddex maalin maalin saddexdaad aad nolol ku gaartid adiga ayaa guuleystay dadka xabsiga ku jira dhan ayaa waxaa lagu wargelinayaa inuu tartan dhici doono jensen wuxuu arkayaa niman gacanta ay ugu xiran tahay saacad weyn wuxuu koochka weydiinayaa sababta gacanta ay ugu xiran tahay saacaddan isla markii wuxuu soo xasuusanayaa ninkii xaaskiisa dilay inay gacantiisa ku xirneyd saacaddan oo kale waxaa la joogaa maalintii tartanka la gali lahaa wareegga koowaad ayaa bilaabanayo naagtii xabsiga haysatay maskigii Frankenstein ayaa waxay siinaysaa jensen waxaa imaanayo gaari kale waxaa kasoo degayo gabdho sidoo kale iyagana waxaa ka qayb qaadanayaan tartanka markan gaariga waxaa kasoo degayso case oo ahayd Frankenstein saaxiibtiisa waxay soo raacaysaa gaariga jensen case markay maqasho codka jensen waxay dareemaysaa qofkan inuu ahaynin Frankenstein jensen wajiga ayuu iska furayaa kadib waxaa bilaabanayo tartankii naagtii xabsiga haysatay waxay ka fiirsanaysaa shaashadda ugu dambeyn waxaa bilaabanayo tartankii jensen gaariga wuxuu wadayaa si isbiid leh kuwa kale waxay aaminsan yihiin gaarigan inuu wado Frankenstein jensen gaarigiisa ayaa ugu horeeyo case jensen ayaa waxay ku dhahaysaa haddii gaariga isbiidkan uu kusii socdo wuxuu helayaa hub sidoo kale wuxuu helayaa petrol waddada waxaa ku jiro waxyaabo halis ah oo la rabo inaad ka leexatid mid ka mid ah tartamayaasha ayaa wuxuu ku dhacayaa biro kadib waa uu qarxayaa jensen weli isaga ayaa ugu horeeyo wuxuu daaqada ka arkayaa ninkii xabsiga kusoo weeraray wuxuu isticmaalayaa labada far wuxuu soo xasuusanayaa ninkii xaaskiisa dilay jensen isla markii waxa uu fahmayaa ninka xaaskiisa dilay inuu ninkan yahay tartankii qaybti koowaad waa uu dhammaaday jensen gaariga waxa uu keenay meel garaash ah isla markii gaari ayuu kasoo degayaa wuxuu soo aadayaa ninkii dhinaciisa kadib waa uu la dagaalamayaa dagaal badan kadib jensen wuxuu garaacayaa ninkii jensen wuxuu rabaa ninkii inuu dilo laakiin booliska ayaa ka celinaya way suuxinayaan qorshahan dhan waxaa ka dambeeyey ninka booliska madaxda u ah wuxuu dilay jensen xaaskiisa kadibna wuxuu keenay xabsigan wuxuu rabay inuu ku buuxiyo booska Frankenstein maalintii xigtay waxaa la bilaabayaa wareegga labaad ee tartanka jensen markaan gaari wuxuu wadayaa si tartiib ah kiis ayuu wuxuu weydiinayaa naagtan haysata xabsiga kiis waxay ku dhahaysaa naagtan waa xariifad mar walba waxay xabsiga ku qabataa tartan
mana jecla inuu qof guuleysto qofkii guuleysan rabana way dishaa aniga waxa ugu dhahday Frankenstein hubka gaarigiisa saaran waa inaad haleysaa kadib waan ku sii deynayaa waxay rabtay Frankenstein inuu guul dareesto mana rabin inuu guuleysto Frankenstein sidaas darteed Frankenstein way dishay Jensen markuu arintaas maqlo gaarigiisa wuxuu u wadayaa si xawli ah Jensen gaarigiisa wuxuu ku horgoynayaa ninkii dilxaaskiisa kadib wuxuu bilaabayaa inuu xabado ku furo kadib wuu ka soo dhaqaaqayaa wuxuu ku furayaa qac ninkii gaarigiisa waa uu gadoomayaa Jensen gaariga ayuu ka soo degayaa ninkii ayuu dilayaa Jensen waxa uu jebiyey sharciga tartanka qofna looma ogolo inuu ka soo dego gaarigiisa naagtii xabsiga haysatay waxay soo diraysaa gaari oo weyn wuxuu xabado ku furayaa gaarigii Jensen Jensen waxa uu ku dadaalayaa siduu gaarigan ugu badbaadi lahaa mid ka mid ah tartamayaasha wuxuu garab siinayaa Jensen Jensen wuxuu ninka ku dhahayaa aan u wada tartanno si wada jir ah kadib aan ka guuleysanayna gaarigan weyn waxay soo aadayaan dhankii calaamada halista ahayd hal mar ayay ka wada leexanayaan kadib wuxuu ku istaagayaa calaamadii halista ahayd kadib waa uu qarxayaa waxay dareemayaan farxad waxaa dhammaaday tartankii maalintii labaad tartankii kadib ninkii ayaa wuxuu imaanayaa Jensen wuxuu ku dhahayaa waan ogahay inaadan adiga ahaynin Frankenstein sababtoo ah Frankenstein wuu dhintay kadib waa uu ka tagayaa naagtii xabsiga haysatay waxaa soo wajahday cabsi waxay diidan tahay inuu Jensen guuleysto wuxuuna ka gubay gaarigii weynaa ay haysatay ninkii booliska ayaa waxay ku amreysaa inuu Jensen dilo ninka booliska madaxda u ahaa waa uu ka ogolaanayaa wuxuu soo qaadayaa bambo wuxuu ku xirayaa gaarigii Jensen waxaa la joogaa maalintii saddexaad naagtii waxay u imaaneysaa Jensen waxay ku dhahaysaa warqadii aa ku bixi lahayd waa kuu diyaariyey laakiin waa inaad ku guuleysataa tartankan kees Jensen ayaa u sheegaysaa naagtan waxay u samaynaysaa wax walbo sida maanta kuu istaajiso ama kuu disho waxaa bilaawday tartankii Jensen gaarigiisa wuxuu wadayaa si isbiid ah laakiin markaan ma helayo wax hub ah ama betrol ninka kale la tartamayay waxa uu borsanayaa Jensen gaarigiisa waxa uu ku furayaa xabado markay derbigu dhow yihiin Jensen gaari ayuu ka leexinayaa xabadihii waxay ku dhacayaan derbigii sidaas ayuu derbigii ku jabayaa derbigii waa uu guwanayaa Jensen gaarigiisa banaanka ayuu soo baxayaa sidoo kale ninkii la tartamayay isagana waa uu soo baxayaa naagtii xabsiga haysatay waxay dareemaysaa inay baxsadeen midani waxay ahayd qorsho waxaa ka dambeeyey Jensen tababaraha iyo ninkii la tartamayay naagtii waxay soo xasuusanaysaa inay Jensen gaarigiisa ugu xirtay bambo waxay rabtaa inay ku qarxiso laakiin tababaraha ayaa damiyey bambada booliska waxay isku dayayaan inay istaajiyaan gaariga laakiin way soo baxayaan waxay soo qaadanayaan helikoptero helikopterada ayaa waxay xabadeynayaan gaarigii Jensen Jensen gaariga ayuu ka boodayaa gaariga waxaa wadeyso case waa xir kadib case gaariga ay istaajinaysaa waxay wadataa maskigii Jensen booliska waxay u maleynayaan inay Jensen qabteen naagtii xabsiga haysatana way ku faraxsan tahay waxay u maleysaa inay Jensen qabteen waxaa loo keenayaa hadiyad markay hadiyadda furto waxay arkaysaa inay tahay bambadii ay ku xirtay gaariga Jensen bambada ayaa ku qarxayso ninkii booliska madaxda u ahaa ee naagtii xabsiga haysatay meesha ayay ku dhinteen qorshaha dhan waxaa ka dambeeyey tababaraha waxaan arkaynaa Jensen iyo ninkii la tartamayay oo wada socdo Jensen waxa uu ku dhahayaa ninkii waxaan rabaa inaan aado gabadheeda dib ayaan u kulmi doonaa waxaa ka soo wareegatay lix bil waxaan arkaynaa garaash Jensen waxa uu ka shaqeeyaa garaashkan waxa xeer kadib waxa imaanayo gaari gaariga waxaa ka soo degayso kees xabsiga ayaa laga soo daayay waxay u imaatay Jensen Jensen waxa uu u keenayaa gabadhiisa wuxuu barayaa kees sidaas ayuu Jensen wuxuu ku helay.